gobolada iyo deegaanada Soomaaliland waxa imika si xoogan u socda ololaha haweenka Soomaalida ku doonayaan inay hantaan aqalka golaha wakiilada Soomaaliland doorashooyinka loo galiyo waa dhinaca kuraasta waxa wacyigelintaasi ugu dambeeyay oo lagu qabtay magaalada Buurima shirweyne ballaaran isku yimaadeen haweenka Soomaaliland khaasatan kuwa xisbiyadu ay doonayaan in lagu hanto kuraasta oo haweenku ay soo galaan door fiican ka ciyaaraan aqalka golaha wakiilada Soomaaliland Luul Xasan Mataan muddo badan waxay ka shaqeynaysay kuna hawlaneed arrimaha bulshada Soomaaliland iyadoo hay'ado kala duwan iyo meelo badanba ka soo shaqeysay iminka waa gudoomiyaha guddiga loo xilsaaray koox ka shaqeyn doonta in dabagal ay ku sameyso sidii haweenka Soomaaliland kootiba lahayn waana 12 xubnood gudoomiye ayuu tahay Luul ku soo dhawow xubinta falanqaynta Saab TV ugu horeyn muxuu daarnaa shirkii Buurima hadhowahay waan idin mahadcelinay Saab TV aad ugu sacsuntaan caawa falanqaynta aad baan idin mahadcelinay shirkii wuxuu ku saabsanaa wuxuu daba socday shirar hore wuxuu ahaa shir weyne la doonayay in lagaga mulo dhaliyo arrimaha kootada shirka waxaa kasoo qayb galay qeybaha bulshada xukuumadda joogtay waxaa si rasmi u furay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland golaha wasiirada joogay wasiirka daakhiliga ugu tumayna waxaa joogay gabdhaha dumarka golaha kaga jira kaabineetka dowladda waxaa joogay ururada civil society-ga waxaa joogay daneeyayaasha arrimaha dumarka political women qolalka ololeeya ee hay'adaha caalamiga ah waxaa lead ka ahayd oo soo qaban qaabisay umbrella nagaad network oo ah umbrellaha ay ku midoobeen dumarka Soomaaliland waxa kale oo qayb ka ahayd iyaduna wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada shirweynaha iyo wax qayb ka ahaa xubno wax lagu soo xasbay golaha wakiilada wax lagu soo xasumay asxaabta qaranka waxa joogay dhammaan specific shirkaas oo ahaa hablaha hanka siyaasadda leh oo la doonayay inay noqdaan ayde ama fikirkooda ama araadooda ama waxay qabaan iyo waxay doonayaan dadkii wax ka go'ayeen ayaa meesha la isugu yeedhay marka wax laga mulo dhalinayo sidii bana loo saxiixi lahaa ee la isugu iman lahaa in loo sidii loo horgeyn lahaa maanta waxa hor yaalla golahi sharci dejinta xeerka doorashooyinka wadagtay doorashada mid xamseen ugu soo socoto marka wuxuu ka mid yahay kootada mashaariicda sharciga ka farcamaysa waati kuwa tan xubnood magacoodin maxay qabanay kuwa tan kuwa ka xubnood waxa weeyaan hablaha waxay ka mid yihiin musharaxiinta waa taxi forest barishad group waxay wakiil ka yihiin hablaha Soomaaliland ee doonaya hanka siyaasadda leh ee u sharaxanay soo galan golayaasha deegaanka in soo galan golaha golayaasha inay xeer dejinta baarlamaanka iyo sida guurtida oo kale waxay noqon doonaan hablahaasi muddo ba hawshan way soo socotay muddo 8 bilood oo dambeeyay waxaan qaadanaynaa tareenno waxaan qaadanaynaa tababaro sidii looga mid dhalin lahaa maadaama dumarkii ay jirto caqabado badan oo horyaalla wixii sidii looga salgaari lahaa bal sidii aan horta kootadaas 18 ah lixda gobol loogu talagalay gobolkiiba inay ka soo baxaan saddex xisbi oo xisbigiiba soo sarxo xisbigii wuxuu leeyahay xubin kaliya gobolka Muddo Jixo kale waxa kootadu waa 3 gobolood waa xubin kulmiye xubin aanay wadaniya iyo xubin wicida laakiin waxa tartanka galiya saddex hablood iyo saddex hablood iyo saddex hablood sagaalka xubnood ku tartami doona aanay xisbigiiba marka waxa doonaysaan in lixda gobolada Soomaaliland ay ku yimaadaan saddex xildhibaan ha saddex kootada horta waa taa hablo markaa waxay rabaan inay without kootana ku galaan waayo kootadii hadii bidhi ciwiido muran balan baa jira isxirix baa jira horta waan ku rajo qabnaayo iminka waxa jira aan kuugu daray xamse hablaha taxi foreska waxa ku lumaan guddi kookas ah oo uu magacaabo shirgudoonka golaha wakiiladu oo ka kooban 10 guddi ee golaha wakiilada waxa liidka ah Ibrahim Buuba baarba ku jirta iyo sanacooda 7 xubnood dumar xildhibaanada kaliyana way noogu jirtaa marka guddigaasi waxay noqon doontaa guddi iyaduna golihii dhexdeeda noogu ololeysa oo ka dhaadhiciyo wakiiladii inay day ilaahmihii sii daay leedhaa waayo day waqtigoodii waa u dhamaaday iyo day hadda
عدد نسيب سعلي مو يعني كل قالوا كلا بدلاي قول ما سلي ده مركها أول هركن حير كاس حير قوة بالقيبية سينوش يعني كل يروح كتير هدينا صرتيا وحياة كقول كقول صارلك يو كل أجندة هن وكتير أوي كان يعني إني صارلك عادي مدبب ده ما تكش غني سر ما بروش هذا أنت حاسس تانو هواينكو داود بدين بكل سومالنا ليس مية ملاك الله وهذا كقطرة بدم محل سلي الدور شو هذا تقول وين هل عضي هل خوف اللي يديك ما عضي حاسة مثلا وارنت حمسو وأي حوي سواش مرة الله رجو أي دمر كهر دجان إذا كان حد بريوتن كان يدين كوع عن بريوتن كسبابه بدين باشرة ولي دمر كانوا أمي بسلاني نسيدا ودمذا قار أو كله diruwando kale imka 50% ku fadhiyaan iyaguna maalmo beemariyeen halka imka marayno waxa weeye umay bislaanin dumarkeen waxa dumarka jooga cultural valueedki dhaqankeeni soo jireenka aha ee dumarka mar walba la riixay loo dhaniyay inaan baatay iska joog aan ragii baba wax kala la maxaa doonisa aqalku marnaba kama bariiriyo inuu inanta madasha keeno aan waxa weeye dhibaato kale hablaha haysta inanti waxa ku weysa xuquuqdeedii labada dhinacba mar dhalasho ku wiida mar dhaxdin wax lagu oranayaa reerkii ku qabay aan waxa koornayaa ninkii markuu adiga wadaa sharaxay tamanaagta cid nooga doonisa reerkii kale aad ka dhalatayna marka tira waan sharaxanahay de maxaa soo doonisa anaga rag baan noo sharaxanay inanti diiqayna ugu leeyahay diiqadii baa lagu taageeyay hablihii hore ku dhacdo wadigooga inay de hargeys oo kale dowlad deegaanka ay ka sharaxnaayeen 13 hablood ay soo bixiyeen marka dhaqankii hablihii dhaqaale ma haystaan xamso wax barowmada ka haystay kamid tahay dhaqan dhaqaale ay ku jira ulu dhaqaale ma leh rag weys caawiyaan day wax weeyaan jaalisi badan bay haystaan iyagu ganacsatooyin waaweyn weeyaan ninka wax kasto yahay baashi qabyaalada haydooyadu halkan barabaas nagu haysa reernima lagu soo saaraya mid aanad geel halaabay weydiisan baa lagu leeyahay waa walli bax la beddelo baasha la soo dhigay 10 jeer habuu dhaamilahay codku way imkay dhibaatooyinka ina haysta darkayso in guliyaasha deegaanka inaga haysta in inagu xeerar xeerad dejinta inaga haysta waxa laga yaabo habluhu way ka kaga wanaagsanaan lahayn marar badan meelaha shaqada waa dugtihi way ka adkaysi badan yihiin wali lama hayeen in suqmaas qaba lagu xireelay leeyahay waxa weeyo ka resistance badan yihiin xafiiska intay doonaan bay joogi karaan dadu markuu quruxda guriga marka mar diintii baa lagu xadhayaa waxa lagu leeyahay maxaa doonaysaa diinta ba ma ogola diinta waxa lagu soo qaadanayaa wasi waxa weeyaan diinteen waxa weeyaan dumarka day waxay ka xarantay misoolsa garanayaa dad islaamo weyn nahay diinagu ma bedoonayna waxan diinta ogolayn diinta gabadha waxay diiday inay imaam noqoto ay wax tijiso iyo inay madaxweyne noqoto waxa weeyaan dumarka taladooda waa lagu soo guuleystay ninkastoo wanaagsan ninkastoo heer gaariyay ninkastoo madaxweynaha inaan baa halkan keentay iyaga soo ololeeya wadaarkii dumarkeena rafaadka iyo dhibta haysta markii Soomaali meel walba joogto ay dhulka taabatay ee loo reeray day wixii lagu fakaday xabsada dumar bay hayaan waxa adarkaysay waxa soo difacday dhowrka ku neey jaamacadaha maanta ka qalin jabinaya day hooyada masaakinta yaanyada ay jaadka ibinaysa ayaa inta badan waxa weeyaan dhiggeedii bay qabaan oo iyada soo saaraysa marka waxyaabo badan bay dumarku qaban karaan waxa weeyaan indhaha la iska tuuraya ragiina wax kale kama doonayna wixii Ilaahay ugu leeyahay baan ka rabnaa kootadaana waxaan u loo soo dhigay ee qaybaha bulshada ee isku yimaadaan in laga doodo in xisbiyadu ka bareeraan waxa weeyeen nimanka fadhiya ee golaha wakiiladu waxa weeyaan dawa saddex xisbi qaran waxa weeyaan xildhibaanadii ku soo baxay codka xisbiyada ay habuhu soo saareen hablan imika bariyay la codkana siiyay ma soo saareen marka de waxa weeyaan labin naga galo meel kasto ina la geliso madaxweynaha waa farfariisaneena gudoomiyasha asxaabtu waa u tageena arrimaha bulshada waa waqti aad u kooban cid kasto waa farfariisaneena waxa soo xulisaad sheegtay way jiraan mid dhaqan dhaqaale mid qabiil inta wadmar ku haysta maxaad dadka ka qabtaa in Soomaali markii ugu horeysay intii aan baarlama soo fariisan kuraasta iyo tira badan rajayn tira qabtaa wallahi markaad xabsada waqtigaan wada soo wada joognay markaad eegto waqtiyada qaar de horta halkan aan marayna ma baanan marin maanta rajo fiican baan qabnaa waayo cookies gudiye oo toddoba aan uga dhex ololeynay meeshii asxaabtii baan doonaynaa inaan waxtadoon ku dhaadde waxa weyn xisbiyadu mid ka tirsan tihiin dawladdu way ka badhaydhay madaxweynuhu waa ki
isagoo soo baaskareeyay goladii wasiiradiyo waxay ag yaalaan imika waa wakiilada waxa weeye rajo badan baan qabnaa haddii kootada la sii daayo way na sii daynayaan intooda badanna way ka bareenaan wallaahi in dhiidanina way iska jirtaa dadku isku wada jiraan marka waxa ugu weeyaan haddii ilaahay yidhaahdo habluu xataa sanadka haddii xataa kootada la diido xabso annagu waan soo istaagaynaa calafteegana waan qaadaynaa anigu waan sharaxanahay gobolka marajeed baan ka sharaxanahay dee lastan yeris baan human right activist aan ururada bulshada u shaqeynayay hooyooyinkii caruurtaan u shaqeynayay dee wixii reer geesaan gashaday soomaaliland maanka doonayaa hablihiin way codaynayaan waxaana lagu cabsiyaa iskuma codaysaan dumarku waxba iskuma quudhaan waxba iskuma ogola laakiin waxaan rabnaa taas in laga saaro meesha oo qabiilka laga saaro oo qofka waxqabadkiisa lagu qiimeeyo iyo wuxuu bulshada kusoo kordhin karo marka waxa weeyaan markaan iminka eegno aad baan ugu rajo badannahay markii hore fariintaas si fiican bay waxaan kale u daawanayaan haweenka soomaaliland ee lula gaarsiisay ugu dambeyn wuxuu muran ka taagayay guddiga cusub ee doorashada soomaaliland adiguna de muddo badan baad hawlaha ku dhex jirtay arrimaha doorashooyinka arrimaha bulshada maxaad is leedahay waa lagu sixi karaa khilaafkaasi oo lagu daweyn karaa si loo helo commission dhexdhexaad oo daacada wallaahi walaal de waku xisbiyada xamso heshiiyey ee sagaalkii iyo berigii dee sanadan inagaga lumay muran iyo isjijiid alxamdulilah imika waa kii saddexdoodu meel fiican isla soo gaadhay madaxweynaha iyo dee saddexda xisbi xisbi xaakinka iyo labada xisbiga kale waa kii dee laysugu yimiday in toddobadii hadda doorashadan lagu galo dee toddobadii xubnood imika waxaa looga fadhiyaa xubno kuwaa la tile oo wanaagsan oo dadka qanciya xisbi xaakinka waxaa laga rabaa madaxweynuhu intuu isagu magacaabayo inay noqdaan dad u cuntamo dadka oo wanaagsan xisbiyadu cidna la jeclaysan ciddii dadkan kala saari lahayd waxa weyaan waxaad soo fadhiisanaysaa ummaddaasaad u garnaqaysaa ilaahay baa ku arkayo iyo maanta ima qiyaamada waa lagula xisaabtamayaa bulshadaaduna way kugu qiimeynaysaa dee waxaan ku codsanaynaa inay waxa weyaan maadaama guddigii hore iyagu marbay dee guuleysteen waa kii waxay doorashay qabteen alxamdulilah ilaahay uu dhaafiyey laakiin qoladaa cusub dee waqtigeeda markii la gaadhay laysku wada keenay iminka weli lama wada waa lama magacaabay laakiin toos looma qoladii kalena dee wadigta waxay bishan bay ka dhammaanaysaa soo dabeeqadeeda marka waxa weeyaan kolley way bedeli doonaan dee wayna eegi doonaa balse hadda cidda cusub ay keenaan qolooyinka aad bay u cabanayeen mucaaradku dee waa in iyaguna cid ay ku kalsoon yihiin keenaan madaxweynuhuna waa inuu keeno saddex qof oo u cuntama ee dadka oo loo jigo dee loo qaatayn oo la yidhaahdo wallaahi toddobada xubnood waa raggii dee sutida u qaban lahaa inay hawshaas si adag u qabtaan in soomaalilan ka badbaadiyaan muran dambe iyo sijii dambe aada umaadsan tahay lula xasamataan oo in badan ka shaqaynaysa arrimaha bulshada waxaana ku hanjirtay arrimaha bulshada soomaaliland oo falanqaynta warka aan ku soo qaadanay aad baan ugu mahad celinaa lul